kulanti wacan iyo habeen wanaagsan idil ahaan tiimba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo joogtaanba madaxweynaha dawladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya mudane Hassan Sheikh Mohamoud ayaa socdaal la wada sugayay oo dad badan ma lahayge ay dheereersadeen waxa uu ku tagay magaalada Addisaba ee caasimadda dalka Ethiopia iyada oo in dhawaalaba ama tan iyo doorashadii madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud ay soo baxayeen hadallo iyo weliba falanqayno ku saabsan in aanu wanaagsanayn xidhiidhka dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya kadib markii dalabaad ay doonaysay Ethiopia in madaxweyne Hassan uu kaga bilaabo safarkiisa koowaad magaalada Addisaba uu ku gacansayday ay iyaguna ku gacansayeen kadib ilaa 5-6 safar oo dibadda ah markii uu ku kala bixiyay qaar ka mid ah dalalka caalamka oo ay ugu horeeyaan ama ugu badan yihiin dalalka gobolka geeska Afrika. Haddaba booqashada maanta madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud uu ku tagay magaalada Addisaba ayaa dadku malahayge ee siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan. Waxaan anigu halkan ka caddaynayaa amaba aan jeclahay halkan in aan ku muujiyo aragtidayda qaabka soo dhaweynta madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud. Taariikhda inta anigu aan xasuusto ma jiro madaxweyne dal ka mid ah dalalka caalamka ka yimid oo Addisaba tagay oo qaabka soo dhaweynta loo sameeyey maanta madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud ay Ethiopia u sameysay. Xataa Barack Obama oo Afrika oo dhan madaxdeeda kula kulmayay magaalada Addisaba xilligii uu gabagabada ku jiray xukunkiisu oo lug uu ku marayay yacni maaragtay socdaal aan filayo inuu ahaa kiisii ugu dambeeyey ee caalamka uu ku marayay oo Afrikana uu ka maray meelo kooban oo ay Ethiopia ka mid tahay oo uu halkaasi kula hadlay dhammaan madaxda Afrika aan filayana habeen 2 maalmood inuu joogay. Qaabkii loo soo dhaweeyey waxaa 100% ka heer sareeya oo aniga igala qiimo badan qaabka loo soo dhaweeyey madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud ee uu u soo dhaweeyey ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali iyo xukuumaddiisa. Waa marka koowaad ee qaabka soo dhaweyntu waxa ay ka turjumaysaa yacni dawladdu sida ay ku aragto dal madaxweynihiisa marka la soo dhaweynayo waxaa dalka kale loogu soo dhaweeyaa qaabka siyaasad ahaan aragti ahaan ay maaragtaytu ka aaminsan tahay dawladda wax soo dhaweynaysa. Haddii ay u arkaan qof daciifa liita oo maxaan ku idhaahdaayto wax badan aan maaragta sii mudnayn si yaroo hoose oo fudud baa lagu soo dhaweynayaa. Haddii lagu arko shaqsi adag aragtidiisa afkaartiisa qaabka loola dhaqmayo ay wax ka bedeli karto aaminsanaantiisa waxaa lagu soo dhaweynayaa habka ugu sarreeya ee markaasi loo soo dhaweeyey madaxweyne. Waxaan markaa qirayaa in maanta Ethiopia ay madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud u soo dhaweysay qaabkii ugu habboonaa ugu sarreeyey ee ay u soo dhaweyso madaxweyne. Okay, inta haddaan ka gudbo qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha waa mid yacni dawladda Ethiopia ay ku muujinayso dareenkeeda iyo aragtideeda la xidhiidha waxa ay ka maagan tahay Soomaaliya oo ah in ay Soomaaliya iyo Ethiopia noqdaan laba dal oo gobolka Ilaahay ku wada abuuray u macaamila si siman danahooda iyo masaalixdoodana si siman iyagu mid walba u wajaha waxa ka dhexeeyana si siman ay uga wada hadlaan una wadaagaan amaba ay u qaybsadaan. Arrintani iskama imaanin, ma aha mid ku timid sacab, ma aha mid ku timid niiko, ma aha mid ku timid maxaan ku yidhaahdaayto buraanbur iyo hees. Waxa ay ku timid is-adkayntii ama adeygii uu muujiyey madaxweyne Hassan Sheikh Mohamoud ee marar kala duwan yacni u muujiyey oo ah Ethiopia waxa aan ka doonayno waa ciidimadiidana
inaan darisnahay laba dalo daris inaan nahay cidi dani ma jirto ma jiro wax gaara oo Soomaaliya iyo Ethiopia ka dhaxeeya oo aan ka ahayn darisnimada waa dab inay jireen dhibaatooyin badan oo labada bulsho soo dhaxmaray oo sanado badan dib ugu noqonaya taariikh yaani fa'ila iyo kun yaani maartay sano ku dhawaad okay iyadoo marka arimahaasi ay jiraan habdhaqankii hore Ethiopiana aynu naqaanay qaabkii ay ula macaamili jirteen aynu garanayno haday tii hore tahay iyo haday tan tahay haday tahay isla madaxweyne Hassan Sheekhan habkii ay ula dhaqmi jirtay Ethiopiadii jirtay xilligi isagu u madaxweynaha ahaa iyo madaxweynihii ka dambeeyay isaga ee ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habkii uu ula dhaqmayay kan hadda jooga meesha ee Abiya yaani marka aad fiiriso iyo habdhaqanka maanta inoo muuqda waa mid farqi weyn u dhaxeeyo oo ku timid in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan siyaasadeeda arrimaha dibadda iyo dowladnimadeedana iyadu jaangooyneysa cidda ay xiriirka la yeelanaysana ay dowladda Soomaaliya u taala cidda ay xiriirka u jareysana ay tahay iyada inay ka timaado oo aanay jirin haba yaraatee in hadda wixii ka dambeeya wax loo sheego bal ee iyadu ay wax sheegto geesinimada is-adkaynta iyo weliba muujinta dareenka wadaniyadeed ee madaxweyne Hassan Sheikh Maxamuud waxa khasab ay ka dhigtay Ethiopia salka dhulka intay ku dhufato inay muujiso waxa iyadu ay tahay iyo waxa Soomaaliya ay tahay oo ah laba dal oo darisa oo mudan is-ixtiraam iyo in mid waliba midda kale waxa ay ka mudan tahay ay tixgeliso waan ku amaanayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waa ku mahadsan yahay markuu ku fashilmay isku dayadiisii in uu muujiyo maxaan ku idhaahdaayto daris wanaag ma oranayo yacni Ethiopia walaalaanahay ma dhahay ilmadeer baanahay ma dhahay waa walaalkeenna ma dhahay laakiin waxaan nahay dad afrikaana ilaahay uu ku wada abuuray geeska Afrika intii ay ummad jiri karto ee Alle uu ugu talagalayna halka ku wada noolaanaya suuragal ma aha in Ethiopia la rujiyo meel kale la geeyo ama Soomaaliya la rujiyo oo meel kale la geeyo mid waliba halkeeday deganaanaysa waxayse macna ku yeelanayaan iyaga oo siman isqadarinaya mid waliba midda kale ay u muujinayso wanaag in ay wada noolaadaan wixii khilaafa ee dhexdooda ahna ay ku maaragtayto dhameystaan is fahan iyo miiska oo la isugu yimaado laakiin in mid ku shaqeysa midda kale siyaasadeeda in mid noqoto midda iyadu mar walba macaash doonka ama faa'iidada leh ah dhamaan aragtiyaheeduna ay yihiin kuwa hirgelaya ma aha labada dowladood adduunka dowladda ugu yar ee markii systemka dawliga laga hadlay waxaan filayaa waxa kamida yaani dawladda yar yar baa jiray laakiin Brunei oo kale kamida oo hal magaalo dawladdaasi Brunei la yiraahdo oo boqortooyo ah iyo dawladda Mareykanku waxa weeye markii dawlad laga hadlayo way siman yihiin laakiin markii awoodahooda gaarka iyo laga hadlayo waa gooni oo midnada intaas oo milyan ba ku nool midna waxa weeye intaas oo kun ba ku nool oo way kala duwan yihiin dadka dhulka ku kala duwanaanayaan laakiin as a diplomatic marka laga hadlayo dalalka dunidu way siman yihiin dal walba oo dowlad ah oo ka tirsan qaramada midoobay oo kamida dowladaha la aqoonsan yahay mid dalka ugu dadka badan ugu dhaqaale badan ugu ciidan badan ugu awood badan iyo tan ugu daciifsan dowlad ahaan way u siman yihiin mid waliba ixtiraamkeeda xaq dhowrkeeda iyo tixgelinteeda ay leedahay markii la ismu qooninayo waa gooni okay marka inuu muujiyo marka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali inaan khayaal shaqeynayn oo laga soo gudbay xilligii khayaaliga oo laga soo gudbay xilligii maaragtayto santaaga iyo ana sidan rabada oo maanta Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay madaxweyne fahmaya dalka uu xukumo waxa uu yahay cidda uu xiriirka la yeelanayo cidda uu saaxiibka la noqonayo cidda uu heshiiska la galayo kuwa uu xiriirka u jarayo kuwa uu iskaashiga military la yeelanayo kuwa uu iskaashiga dhaqaale la yeelanayo soo waaya arkay ah khabiir khibrad u leh hoggaaminta siyaasadeed
ee dal madax bannaan oo dawladnimadiisu ay 60 sano ka badan soo jirtay walow ay sanado badan maareeyay dhexda ka maqnayd ama xurriyadiisu ay 60 sano ka badan soo jirtay oo aha dal madax bannaan haduu isdilayeen Soomaaliya dawlad bay ahayd haday dhisnaydna dawlad bay ahayd haday isdishay iyada u taala haday isdeysana iyada u taala laakiin arrimaha gudaha ee national maareeyay ee interest ka marka laga hadlayo ama maxaan ku leeyahay danaha qaranka gudaha iyo dibadba dawladda Soomaaliya ayaa jaangooyneysa waxaana ku jaangooyneysa siyaasad iyadu ay dajisay marka in la is ixtiraamo la is qiimeeyo la is qadariyo waa waxa kaliya ee lagu wada jaanqaadi karo taasi ayuuna muujiyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Cali maanta waxaan leeyahay kun iyo kow goor waa mahadsan tahay dawladda Soomaaliya way ixtiraamaysaa dawladnimada Ethiopia wixii khilaaf siyaasiya ama dhul la isku haya ama aragtiyo lagu kala duwan yahay waa gooni iyada xilligeeda ayay leeyihiin laakiin marxaladda maanta lagu jiro marxaladda maanta lagu jiro oo Ethiopiana ay shidan tahay Soomaaliyana ay iyaduna maxaan ku dhahdaayto ay dhismayso oo ay muuqato 90kii halkii Soomaaliya ay joogtay inay maanta Ethiopia marayso haddana dawladda Soomaaliya waxaan ku kalsoonahay in ay ixtiraami doonto arrimaha gudaha ee dalka Ethiopia waxa ka socda oo ay mar walba qadarin doonto hadii la is fahmo la sameysto heshiisyo iskaashi dhinaca amniga ah dhinaca maaragtayto wixii lagu heshiinayo ee la iska kaashanayo taasuna waa gooni laakiin marnaba dawladda Soomaaliya dhibaato kuma haynin faragelin kuma haynin Ethiopia sidaas la mid ah ayaa laga rabaa Ethiopia si marka labada dal ay u wada chanqaadaan waxa laala iyo wixii geeska Afrika xasiloonidiisa iyo nabadiisa iyo horumarkiisa ku jira ayaa labadoodabana dan u ah waayo wixii umusha dan u ah ayaa ilmahana dan u ah Ethiopia maanta iyada umushay waxay dhashayna waan aragnaa inayna intayna isku guin in ay maaragtayto in kala timid oo maxaan ku jiraa loo baahan yahay in la baxnaaniyo intayna umul raacin isku mayna guin way kala timid inay umul raacdo oo ay isla quluulato iyo inay kala badbaado iyo inay wada badbaado saddexdaba dadka Ethiopianka ah ay u taala Soomaaliyana ixtiraam ayaa laga mudan yahay marka waxaan leenahay sidii iyagu ay yeeleen Ethiopianku xilligii Soomaaliya ay ka waan ka saareed ee qalliinka uu ku socday ay u kala qayb qaybiyeen ee ay u kala qasheen ee ay mindiyaha uus kale mid walba dhinaca u dhexgelisay ee ay 70 kalaan laan noogu sameysay ee ay qabiil walba goonida uu hubaysay ee ay qaar magacyada ula baxday waxa weeyaan Soomaaliya umalayn maayo inay yeeli doonto sida laakiin Soomaaliya waxay ka talin doontaa Ethiopia oo nabada Soomaaliya oo nabad ah deris ah wixii dan ah ee ka dhaxeeyana wada qabsada wixii ay kala leeyihiin mid waliba sideeda ay ula joogto wa marka laga hadlayo siyaasadda mustaqbalka dhow ee labada dal waayo labada dal waxay wanaag ku gaari karaan iyagu oo isqiimeeya laakiin haddii isku daydo Soomaalidu ama maxaan ku leeyahay Ethiopianku haddii isku dayaan inay Soomaalida dib u soo eegan ayaga lugaha hoostooda laga eegi doonaa waayo maanta Soomaaliya ma aha tii hore hoggaankeeduna ma aha sidii hore waxaan leeyahay marka waa aniga aragtida ii muuqata in maanta ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ah wiil oromo ah Soomaalida walaalkeed ah wax badan haduu fahmayo aan wax badan wadaagi karo oo wax badan aan maaragtay u tari karo ama Soomaalida kilkil la gumaysta ha noqoto ama tan xorta aha ha noqoto haduu Soomaalida u arko Soomaali kuwi luqadda isagu uu ku hadlo qoray kuwi inay oromo jirto sababta u aha ee masuulka u aha Ilaahay ka sokow inay Soomaalidu yihiin kuwa oromo macnaha u yeelay inay Soomaali yihiin haduu ogaado abaal kama doonayno kamana rabno laakiin wax badan ayaan wada qabsanayna waayo oromo waxay tahay Soomaali ba ka dhigtay annaga ka dhignay kumana abaal sheeganayno laakiin markay edab darro la yimaadaan waan u sheegaynaa sababtoo ah iyagoon waxba ahayn oo
mid walba oo oroma ah uu yahay milkiile la leeyahay ayaa waxa Soomaaliya toostay inay yihiin dad bini aadama xaq u leh inay xurriyadooda helaan sida bini aadamka u noolaadaan qori xakiin la yiraahdo iyo mid kale oo faragooye la yiraahdo yaan uga dhiibnay halkaas wixii la ogaabay ka dhigeen General Waqo Guuto ayaa maxaan ku yiraahdaa tusaaleen ciidankiisii iyo sidii loogu tababaray waa la ogaa dhargigii waxay la mareen waa la ogaa yacni luqadoodiiba ilaa markii dambe radio Muqdisho ay ku yeesheen laanta afka oromooga oo idaacadda af oromada looga hadlo oo iyaga iyo canfarba mid walba la siiyey saacada ay dadkooda la hadlaan oo luqadooda kula hadlaan oo luuqadoodii inta loo qoray loo sameeyey maanta canfarina luuqaddii aan annagu u qoray ay u tahay luuqad oromana ay u tahay tii aan u qoray luuqad ayaan maratay soo gaarsiinay waxa weyaan marka hadday abaalka celinayaan waa ku mahadsan yihiin haddayna celinaynina loogama baahna laakiin annaga waan xasuusinaynaa annaga waan xasuusinaynaa sidaa daraaddeed ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali habka iyo hab maamuuska iyo qaabka soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo dhaweeyey in uu turxan bixin ka dhigo oo uu muujiyo kalsooni waayo wax walba kalsoonida dhisidda ayaa ka wanaagsan anoon lahayn marnaba Ethiopia ha la aamino anoon lahayn marnaba Ethiopia waa walaalaheen anoon lahayn marnaba Ethiopia saaxiib baan nahay haddana inaan danaha saacadaha ah aan isla jaan qaadno waradiga maxaa ku dana anna maxaa idana in la isyiraahdo oleyaa saaxib inagoo siman aan saa u wada soconno la isyiraahdo way wanaagsan tahay waana uga mahad celinayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaan leeyahay noqo wiil oromo oo Soomaalida walaal la ah hadday Jigjiga joogto hadday Hargeysa joogto hadday Garissa joogto hadday Jabuuti joogto hadday Muqdisho joogto Soomaaliya waa Soomaali baa idinku kala taqaanaan oo reebel reebel u taqaanaan taasi gaar idinka idinta laakiin annaga Soomaali baan nahay markaad Soomaalida wanaajisana Soomaalidu waa dadka bani aadamka ugu abaalgudka badan waa dadka bani aadamka ugu ixtiraamka badan oo qof maalin wanaajiyey aan weligood xumeynin qof xumeeyeyna aan marnaba iloowin oo aan uga hadhin gashiga kaga maqan marka Ethiopia annaga wax badan baa nagaga maqan ama nagama mudna laakiin haddana saasoo tahay maadaama wiil oromo hoggaaminayo waxaan leenahay oon leenahay waxaan ku yiraahdaa ayto soo dhawow markale soo dhawow Muqdisho iyo Addis Ababa mataanayntooda iyo waxwada qabsigooda haddaad adigu diyaar u tahay waxaan ku leenahay wakaasa afkaagi waxba kama garanayo hal ereyna ma sheegi kare laakiin Harun Dabo waan ku leeyahay soo qaado I'm just coming to music, you know. ملا فيل ده سوق يعني كنت سوق دويني Thank you.
واته خيارته يا صاحب هذا هو ذا اللي جلس عدو انت هسا نجعل برنامج كنا كوسو كوبو ولا كلا ركتي دوين يقف بسيبو او اركا داد بضان با كوحون داد بضان با يدبتاي قاب كايو هب ماموس كاسو دوينيد اي مدح وينا حسن شيخ محمود لوغو سو دوين مغالا دا ادي ساوا تاوان هبا ان او داد بضان با او اركي ان محان كويدا هدا اي توشاق بضان او اي قبان لهايين هل كاسي اي كوبا باضي مركا وحان ليا هاي وحبا ان لب مجرو مدحوين حسن شيخ ومدحوين جمهورية الفدرالية الصومالية إثيوبيا ودل دريس إلا وذا وناك سنادو يا في عن لكن إن أي حسن إيو إسن إن إثيوبيا أي علوبان إن أي هشيان واحد دن أكو مجرتو يعني واحد معنى أمالي صوماليا إيا إثيوبيا أيام مهم محاكا دحيا إن أدو أركتو لكن أنا ربا إن أن تشاتشوس النقضو وأن محاكو إلا هدايتو إن هالكاس أن ورك الجيو oo aan dhaho hebel waa sidan hebel waa kan heblaayo waa kan wax macna ah kooneysan male markuu xasan tago ku kala imaanaya kaasi waxa la rabaa inuu dhiso Soomaaliya macnaheeda iyo miisaankeeda iyo nidaamkeeda dawliga inuu kor u qaado qofku inta uu joogo meesha way tirsan tahay dawladnimada oo la wanaajiyo ayaa muhiim ah ee in qofku si uu u helo xogaa yar oo sandareera ama saacab ah in uu cid walba madax u laadiyo oo uu hoos isugu dhigo wax macna ah ma keenaysa marka waxaan leeyahay qolada ka xumaatay in bari ayuu xasan tagi doona hadda naftirkeeda haday shaqo maartay way qabsan kartaan laakiin mar walba ogow inaad adigu Soomaali tahay Soomaaliya oo wanaagsanaatana ay tahay adiga dantaada iyo sumcadaada iyo jiritaankaaga meel kasto aad joogto inaad adoo xasan ku xumeynaya yaani kan naxdo qaabka loo soo dhaweeyay waxa weeyaan waa wax kale masuulka xilka haya maalmaha kooban iyo dawladnimada iyo magaca dalka iyo haybada qarannimo iyo madax bannaanida ayaa wax walba ay tahay in qofka Soomaaliga ahi uu ka hormariyo waayo shalay farmaajo joogay ama nacbow ama jacalow markii muddadiisii dhamaatay intii Alla u qoreyna ay u raacsaday wuu iska tagay gurigiisa iska jooga kadaalika Hassan Sheikh Mahamud wuu soo noqday farmaajo ka qaatay maanta wuu soo noqday berina mid kale ka qaadan doona wax si buuran ma aha waa silsilad wareegaysa weeyaan laakiin Soomaaliya waa sideedi calanku waa sidiisi dhulku waa sidiisi nidaamka dawliga ah inaan toosino iyo inaan halaynana waa mid inaga inagu xidhan marka intaas aan jeclahay inaan ku soo koobo oo aan idin ilaahdo meel kasta oo aad joogtaanba waqtigu haydeen wacnaado nabaday iyo noori quranteeyay.